Baamiyaha wuxuu u fiican yahay kiliyaha, sidoo kale wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh. Dhanka qurxinta timaha iyo wajiga laguma gaaro. Daawo videoga bilaabi ilaa iyo dhammaad sidaad u ogaatid. Bismillah al-fattaah al-caliim, wassalaatu wassalaamu ala rasuulihi al-kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal ku soo dhawaada kuwiin hejsoom waad idiin salaamay meel walba aad dunida ka joogtiin. ii xili walbo idintaa waxaan idin wada rajeynayaa qeyr caafimaad dhammaantiina, asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtayna soo dhadhawaada kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiinana waa maadsantiin, waa maadsantiinina idin dhahone marnaba kama daalaayi, kamana caajisaayi, ma laashkurinnas, laashkurillaah. Alxamdulillaah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh oo ii ogolaaday video kale cusub inaa idin soo duubo anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta caafimaad haysaninna caafimaad taam ah Allah ha siiyo, Allahuma aamiin. Saxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maantana waxaa noo wadaa nimco kamid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala ee arladan uu noo keenay, in aan ka faa'iideysanana noo lagu talagalay, kuwii ka faa'iideystana mar walba Ilaahay hanaga dhigo oo Allah subxaana watacaala na ku xamdiyo. Nimcadaaseti aan idiin wado maanta maxay tahay? Sidaa ujeediin maanta waxaa noo wadaa baamiyo ayaa noo wadaa. Baamiyane qof walba wuu yaqaanaa, Soomaali aada u isticmaalnaa, quraacda marqadee tahay, wax walba ayaa ku darsanaa. Qaasataya soor iyo maraq qofkii karsanaya baamiyo ama koosti iyo baamiyo, maashaallah. Marka maanta waxaa rabaa faa'iidooyin oo subxaanallah aan inta lagu soo koobi karin inaan niila wadaago. Waxaana rajaynayaa inaad ka faa'iideyso doontiin, sidoo kaleetana u faa'iideey ehelkaagii asxaabtaada oo sii gudbi inshaallah. Marka ugu horeeyo baamiyaha waxaa waaye haweenka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay maadaama ay tahay geed cagaaran. Haweenkana waxyaabaha cagaarka ah aad iyo aad ay ugu fiican yihiin sida aan horeyba idinkugu sheegay. Baamiyaha wuxuu haystaa alyaaf. Alyaaf badan ayuu haystaa subxaanallah, oo yacni maadooyinka kale ama waxyaabaha kale oga badan. Matalan hadii oo alyaafka nyaanyadu ku jirto haduu konton yahay, asiga waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay. Waa for example ayaan ka wadaa ama matal. Marka asxaabteyda qaaliga ka faa'iideysta. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay calcium iyo wuxuu leeyahay xadiid. Xadiidkana qofka bini'aadamka aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay. Xadiidka waxaa waaye birta. Birta aad iyo aad ayaa ugu baahanahay, khaasatan dadka hooyooyinka ah oo mar walba umulaayo aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale baamiyaha wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh iyo ubadkeeda oo caloosha ugu jirabo. Ubadka wuxuu ka caawinayaa haddii hooyada ay dhiig la'aan hayso in uu cunigaasetina nafaqo daro ku dhacdo ayuu ka caawinayaa. Subxaanallah, Allah ayaa mahadaas oo dhan ay u sugnaatay. Kuwii ka faa'iideystana Ilaahay hanaga dhigo. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah, baamiyaha wuxuu ka caawinayaa kolestaroolka aadkii aadka u kacsan. Haduu qofka baamiyaha cuno amaba cabo baamiyaha, sidoo kaleeto ceeriin iyo biseel labadaba waad ku cuni kartaa. Khaasatan ceeriinka ayaa faa'iido badan leh. Haddii aad biyo ku radisid oo cabitaan ahaan aa u cabtid, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay dadka sokorta qabo. Inta sokor qabtana Ilaahay caafimaad taama siiyo, inta xanuunsan dhan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiyo, inta caafimaad haysatana caafimaadkooda Ilaah u siyaadiyo. Laakiin caafimaadkiinana ku dadaalo oo waxyaabaha nimcooyinka Allah subxaana watacaala uu faa'iidada noo geliyay aan ka faa'iideysano, walaalayga qaaliga ah, insha Allah. Sokortaada ayuu saxayaa, amaba sokorta haday qofka markay sokortiisa kacsan tahay amaba hoos u dhaceyso ayuu saxaa. Marka ka faa'iideysta baamiyaha, isticmaala dadka sokorta qabaan. Sidoo kaleeto asxaabteyda qaaliga, wuxuu u fiican yahay baamiyaha caloosha, dadka calool xanuunka qabo. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay bawaasiirka, maadaawin alyaaf badan uu ku jiro. Aad iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay dhanka kiliyaha, dadka kiliya xanuunka qabo
aadi aad ayuu wuxuu ugu fiican baamiyaha sidoo kale to sida ogtiimbo anaga yar yar xitaa waa ogaan jirnay baamiyaha in uu u fiican yahay lafaha lafaha aadi aad ayuu ugu fiican yahay sababta uu lafaha ugu fiican yahay waxa waaye waxa ku jiro calcium calcium kana lafaha aadi aad ayuu ugu fiican yahay sidoo kale to baamiyaha wuxuu leeyahay maado oo dareer ah amaba gel amal ah gel kaasetine wuxuu caawiya meelaha sida xusulada jilbaha waxa ku jiro maado oo Allah subhanahu wa ta'ala uu ku abuuray oo sidaas asigana u dhareeraya marka hadii aad waxyaabahan eeti isticmaasho in ay maadadaas eeti sidoo kale ka qalalin ay ka caawineysa oo ay ku kordho subhanallah asxaabteyda qaaliga ah intaas oo faa'iido iyo in kasii badan ayuu leeyahay baamiyaha baamiyaha siiso ciyaalkaaga ehelkaaga qof walbo mar walbo cuntooyinkaaga isbuucii hal mar ama laba mar xitaa cuntooyinkaaga kusoo dhaxdar aadi aad ayuu u wanaagsan yahay sidoo kale wuxuu u fiican yahay baamiyaha calool istaaga calool istaaga aadi aad ayuu ugu fiican yahay waayo baamiyaha maadada oo dhareerka ah aadi aad ayay caloosha u jilcisaa sidaas darteed baamiyaha calooshana wuu u wanaagsan yahay sidoo kaleetana calool istaagana wuu u fiican yahay maasha allah tabaarakallah alxamdulillah allah subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale oo nimcooyinkan iyo hadiyadahan aadka u quruxda badan nagu manaystay waxaanna idiin leeyahay ka faa'iideysta mar walbo haddana waxaan u jaleecina dhanka iyo qurxinta dhanka qurxinta asxaabteyda qaaliga ah wejigaaga aadi aad ayuu u dhalaalinayaa sidoo kaleeto lightin ayuu siinayaa subxaanallah waxaa ku jirto maadada vitamin c-ga ah vitamin c-gana waa ogtihiin mar walbo jirka aadi aad ayuu u nuurisaa qofka binaadanka xitaa vitamin c markii loo soo qoro uu cuno jirkiisa aadi aad ayuu u dhaldhalaalayaa maasha allah tabaarakallah marka insha Allah way kasoo socdaan waxyaabo badan oo isqurxinta ah inadu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala raali ka noqdo markii aan u soo jaleecnana dhanka iyo timaha timaha maadooyinka u wanaagsan waxa waaye sida birta iyo calciumka timahaaga hadii aad marisid baamiyaha adiga oo sida jilcisa aad marsatay amaba aad fooneysay amal waaye marka ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay qurxintana laguma gaaro baamiyaha qurxin iyo caafimaadba kaga faa'iideyso insha Allah mar walba waxyaabaha dabiiciga isku ogaada videogeeni intan ayaa kusoo gabagabeynaya assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sidaas iyo amaana Allah.